waxaan halkan maanta kaga faa'iidaystay oo aan u dirayaa waxa weeye mas'uuliyiintii ama heer gobol ha noqoto ama heerka waxa weeye sare ha noqotee ardaydii halkan laga qaaday hablaha iyo isugu jiray weliba waxaan jecelay miidiyaha inay arrinkaa ay geliyaan hablaha iyo inamada isugu jiray waxa weeye loo qaaday berbera gobolka laga qaaday in si degdega loogu soo celiyo oo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo xasaanadoodii loo soo celiyo waayo waxa weeye waanu eegaynay waxa weeye hadda mudday maqan yihiin wax dambiyo galayna ma jiraan waxa weeye calaamada adduunka qof waliba waxa weeye shaygoo doonu qaataa waxa weeye calanka soomaaliyeed hadday qaateen da xaaraan maaha xaaraan maaha oo calan soomaaliyeed wey waxa weeye nin waliba calanku doono ha sito waxa leeyahay gobolka ha lagu soo celiyo ha lagu soo celiyo gobolka si shuruudlaan ha lagu soo celiyo haddii lagu soo celin waayo waxa weeye shacabka reer Laascaanood dib bay u tashanayaan go'aanna waa qaadanayaan waxa weeye taa annaga ugu doonineyna waayo waxa weeye u dulqaadan mayno qofkii dembi leh ama dembi lagu hayo waxa weeye halkaa ha la soo taago dadka hortooda iyo gobolka hortiisa iyo shacabka hortiisa ha layaado hebel dembigaasuu galay laakiin waxa weeye in badan baan wax yeegaynay wax badan ha la bedelo halkaana ha lagu soo celiyo qofkii dembi lehna ha naloo sheego cid la yska hayn karo oo meel lagu haysan karaana ma jirto waxa weeye taasna waxaan u sheegaynaa ciddii mas-uuliyada waxay mas-uuliyaddaale dadku waa siman yahay waxa weeye ha lays ixtiraamo ha lays qiimeeyo ha la kala dambeeyo waxa weeye qof kastana waxa weye meeshuu joogo ha lagu karaamay.